arooskii qarniga waxaa magaalada jigjiga ka dhacay aroos aad loogu riyaaqay, taasi oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan bulshada ku nool duurdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada jigjiga. Arooskani waa arooskii cawaale aadan iyo weliba Mrs. Xiis, dad badan iyo wejiyo isku cusubba halkaasi isku bartay. Wacdara ayaa halkaasi ka dhacay. Arooskii waxaa kasoo qeyb galay fanaaniin aad u fara badan, kuwaasi oo inta badan u riyaaqsanaa arooska iyo weliba aroosada. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, balse bulshada Soomaaliyeed si kala duwan bay arrimahani mataqaanay u falanqeynayeen ogana hadlayeen. Aroosku iyo aroosadu marka hore yaa laga jeerina, marka hore aan u duceyno, marka labaadna waxaynu tegi doonaa 2017 qoraal uu bartiisa Facebook-ga uu cawaale aadan uu soo dhigay, kaasi oo waxyaabo fara badan uu kaga hadlayay. Waxa uu yiri guurka iyo ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub waa uu kala qaaday. Wuxuu yiri kubadda cagta haddii aan ku bilaabo, wuxuu yiri tiimka markii ay marxalad xun iyo dhibaato ay haysata khatar ah, waxa ay doontaan oo ay soo iibsadaan 2 laacib kuwaasi oo ciyaar wanaagsan soo bandhiga, markaasina horyaalada ka qayb qaata darajooyin iyo weliba heer wanaagsanna gaarsiiyo ciyaartoydooda. Balse muddo kadib markii arrimahaasi ay intay la soo tacaaleen meel fiicanna ay soo gaareen, waxaa dhacdaa in laacibkii asagaha la caayo, dhibaato fara badan loo geysto, shaqadina laga joojiyo, taasi oo keenaysa in laacibkii dib loo celiso, markaasina lagu celiyo kooxa yaryar iyo wax uusan u qalmin. Waxaa kale uu soo qaatay markaa waa halka innagu aan u soconno, guurkana waxa uu ka dhigan yahay taasi oo kale, ayuu yiri. Gabadha marka ay xaalad adag ay kula soo qaadato, biyo kulul iyo dhibaato badanna ay kugu soo samirto, waxaa suurtagal ah in marxaladahaasi iyo dhibaatada farada badan laga baxo, kadibna la galo marxalad barwaaqo iyo bashbash oo iyadu ay horseed ay ka tahay. Markii marxaladaasi loo gudbana, ninkii uu raadiyay gabar kale oo uu ku bedesho, isla markaasina ay ka faa'iideysato fursadda markaasi taalla ee ah in ninku maanta uu wax haysto, taasi waxa ay keentay in gabadhii kale meesha ay ka saarta iyadana biyaha qabow ay cabto xilligii biyaha kulul la cabay xageebay jirtay, ayuu hadalkiisii ku soo koobay. Marka arrimahaasi marka hadaan dul marno, waxaan leenahay kow, waa sax arrinta mataqana uu ka hadlay. Haddii gabadha adiga ay qabtay dhibaatada kugu soo samirtay, xilliyo adag kula soo qaadatay, in markii Ilaahay gacantaada wax soo geliyo in aad mid kale ka daba keento iyadana mataqanay aad tuurto, horta waa khalad. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si wada tashi ah iyo wada ogol labadiinna ah in shaygu uu idinkaga yimaado. Waxaan ognahay xaaska cawaale aadan ee hadda isla noolaayeen in iyaga laftooda dhibaato fara badan ay isla soo mareen, gaar ahaan Jabuuti markii isaga lagu dhibaateenayay dhibaatada fara badanna uu kala kulmayay maamulka meeshaas ka jiray ee hadda lafteeda ka jiro ee uu hogaaminayay Ismaaciil Cumar Gel. In xarig loo geystay, jirdil loo geystay, dhib loo geystay, nin kasta mataqana waa uu ogaa. In mucaarad uu ahaa cawaale aadan, nin kasta mataqana waa ogyahay. Marwadiisana kama aysan seexan dhibaatada iyada ah waa ay la qeybsanaysay. Laakiin hadda guurkani ma yahay guur iyagu mataqanay ay ku wada faraxsan yihiin oo iyada lafteeda raalli uga tahay, mise waa guur isaga keliya uu go-aansaday iyadana mataqanay aysan qeyb ka ogeyn, taasi ma garan karno. Laakiinse haddii ay tahay guur ay isla wada ogaayeen, waa sax, wax dhibaatee mataqanay ma lahan. Haddii uu yahay guur isaga uu go-aansadayna, waxaa loo baahan yahay isaga oo gabadhiisi horena sii deenin, tan dambana mataqanay sida uu ku haysan lahaa in uu raganimadeedii in uu sameeyo. Waxaynu naqaana ognahayna rag badan oo Soomaaliyeed oo dumarka inta badan iskaga dheeldheelo, waayo markii Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo ayuu gabadhii u soo samartay, u soo dulqaadatay dhibaato badanna ay isla soo mareen, in uu meel iska mariyo kadibna mid cusub oo ka warqabin xaaladda ninkan uu soo maray in meesha ay timaado, wayna dhacdaa. 1 iyo 2 iyo 3 ma ahan inta laga arkayna aad bay u fara badan yihiin.
رجو إلهي وحبني أفر لكن وقرما وحال يري ومرك أوقفك أولي هاي أود دا سينا لك القاضي أولي يري وإن ومطر لنك جنسي قفك إنه عادي كي هاي أو حاس كيسا أوقن عنكرو لبا قيبتك لنا وإن قفك أولي هاي حانتي كفلا لبدا قف أي ماشا مكاسي لكياني وقبد هوري إيه قبد دنبي وكدب كينيو وإن لبدا متقانا وكافر قرانكرو أو وحي أباهيين متقانا وسينكرو لكن إسوغو أودي طاقاد إيه دهيد آن لحين إنو كدب كيانو حتى دين تينا متقانا نمسي نسان نومانا أقلو مركا كلي عوالا آدن وحان فيلي إن أرمها سي إساق اللفتيسا وهوري أغا حدلي إسوغو وليبا أمارين مكا إيه دهيد دهيد هذا الوكو سميني dad oo garanayay oo dhibaato badan soo mareen dumarkooda markii dambana uga booday ala kulli hal waxay noqotaa hadda maanta waa arooskiisi fanaaniin fara badan bulsho aad u qiimo badan iyo arooska soo qayb gashay waa loo kala kiciyay si fiican baan loo wixii masha Allah waxaan leenahay guurkiini guurnagi guurkiina lagu farax marka inagu ka jeerimeyno farxadda mana doonayno reer la burburiyo balse waxaan doonayna in reer la dhiso waayo subhana sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri badiya guurka aan idinku faanay qiyaamaha laakiin waa goorma waa markii qofka uu awoodeeda mataqaray uu leeyahay wey mar walbana xaqqa waxa iska leh waa gabadhi uu reesay ee dib iyo deef inta uu mataqanay qofka la soo qaadatay in aan iyada lafteeda farxadeeda xilligi ay reenreenta ay ku jirtay barwaaqada la galay in aan laga jeerin yaa mataqanay qurux badan laakiin wixii in la isla wada ogyahayna aad mataqanay u fiican yahay ala kulli hal waxay noqotaa inankan iyo gabadhan misxiis iyada lafteeda ognahay in gabar mataqanay kulli fanka ku jirtay ay ahayd aadna mataqanay baraha bulshada uga soo muuqanaysay labaduba mataqanay u duceen in Ilaahay isku dajiyo Ilaahay mataqanay inuu ku barakeeyo walaad khair qabana ay kala helaan marka bulshada Soomaaliyeed kulli inta badan awala aadan aad bay madxanay u jeclaayeen iyo waliba gabadha lafteedu aad bayna u soo dhaweeyeen arooskoodan way waxa garan kartaa qaabka arooska loo soo ogaasimay sida uu dhacay goobta uu ka dhacay iyo dadka ka soo qayb galay aad bu madxanay u qurux badnaa marka aroos walba marka uu dhacayna saas isla lamid ah ayu madxanay u qurux badan yahay bulshada Soomaaliyeedna aad bay arooskaasi iyo aroosaduba ay u soo dhaweeyaan maadaama qiimo weyn agtooda ay ku lahaayeen labaduba dawada yaal waxaan intaas aan ku soo koobayaa programkan kooban ee ku dulmarinay wacdarihii iyo arooski xalay ka dhacay jigjiga awala aadan iyo wariye marwadiisa cusub ee Mrs. Hayes inta barnaamijkan kan xiyo kulminta ee bin waxaan kaga tagayaa nabaad diino muqaalka shir gareeyaa.